دمات كسنة كي لبدو كن لبي توان توان كي سبتمبر أفر سنة كهر مانتا أو كالي مركي أي دالك كعورتي دولة دا مدحويني حسن شيق محمود بلنغاد كا مدحوينها و بلنغاد أي مركي ودورشة دا قلي إن وحوين كا قبان دونو وحا أغوه ريو كوكا ها حسلين تا دالك أي سرين تا شرعيقا لبوكن لبي توان وحا دالك كي جرتي دولة ديو كميل غار كا هايد وحانا دالك انتي سبادن وقعانتا أغو جري كوحدة على الشباب سلوغا حوريا مغالوين كا إي ديغانا دا إي كاريمينيين وحا دولة دا عصوبي الله تميد استراتيجيات لقالة إي أود إيدان او دالك اللوغو حاسيليو لوغانا وريغو قعانكو هانتا قوية على الشباب كماموليين talaabooyinka ugu horeeya ee loo qaaday xasilinta dalka iyo sugidda amniga waxa ka mid ahaa qaadista isbaarooyin farabadan oo yaalay wadooyinka caasimadda iyo gobolada dalka qaarkood iyadoo goobaha isbaarooyinkaasna ay ahaayeen gobol lama galaan ah oo dadka lagu furan jiray har iyo habeen laguna qaarijin jiray cidii la doono dadka ayaa si joogto ah looga qaadi jiray baad iyo hantida amraashinka sida saxriirta ku soo helaan gelinkaas waxana dawladda si xanuunka shacabka wax looga qabtay la qaaday howlgal lagu nadiifiyay isbaarooyin gaar ah 62 isbaaro oo laga qaaday wadooyinka caasimada kadibna waxa loo gudbay wadooyinka gobolada shabeelooyinka isbaarada jidka taalo inaan ka leexin si looga dulqaado xanuunkii cadawga al-shabaab magaalooyinka ay ku sugnayeen isla markaana shacabka ku nool ay xornimo u helaan waxa dawladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud ay qaaday howlgalo military oo xoog lahaa oo ay ka mid ahaayeen howlgaladii lagu magac daray gorgor iyo howlgalkii badweynta india ama indian ocean howlgaladaas ay wadajir u sameeyeen ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed iyo kuwa amisom waxaana goobaha howlgaladaasi lagu xoreeyay ka mid ah buulo burde mahadaay cabale warshiiq aaday yabaal maxaas beledweyne matawaan eelbuur galcad runirgood jannaale qansax dheere baar dheere marka baydhabo baraawe xudur garbahaarey waajid diinsoor qoryoley wanlaweyn buura kaba buulomareer kismaayo luuq jawhar iyo garalaqsi si loo dardargeliyo awoodda soo majeestayaasha qaranka waxaa dib loo furay talisadii qeybaha kala duwanaa ee ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed sida qeybtii 60aad 21aad 26aad taliskii beledweyne iyo taliskii kismaayo iyadoo tallaabadan ay kor u qaaday awoodda ciidanka iyo niyadooda waxayna fudaysay howlgalladooda iyo isu gurmadkooda degdega ah dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa ay si weyn isugu xil saartay xoojinta ciidamada qalabka sida xag tiro iyo xagtaya intaba tirada ciidamada nabad sugidda booliiska asluubta iyo xoogga dalka soomaaliyeed maanta waa la kordhiyey oo waxaa la gaarsiiyey 3 laab halkii ay joogeen sannadii 2012 si loo xaqiijiyo difaaca dalka waxaa dib loo howlgeliyey ciidanka cirka soomaaliyeed tababarna loo furay kadibna loo qalabeeyey kaasi oo waqtigan u gudanaya waajibaadkiisa ciidan ee difaaca cirka soomaaliyeed si hufan oo lagu faani karo si loo abuuro awood iyo hoggaan habaysan oo ay ciidanku yeesho loogana tashado sidii tala midaysan looga qaadan lahaa dowladda madaxweyne xasan sheekh waxa ay shirweyne isugu keentay saraakiisha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo ka yimid gudaha iyo dibadda dalka shirkaas oo laga tashaday qaabka loo dhisi karo ciidan ay soomaaliya yeelato oo tayo leh qalabaysan waxaana la xoojiyey maxkamaddii ciidanka lana geeyey gobollada dalka iyo meelaha ay ka howlgalaan ciidamadeena oo markii hore tababaro aan bandeen lagu diri jiray dalalka deriska ah sida Uganda, Djibouti iyo Ethiopia hadda waxaa tababar heer sare ah ay ku soo qaataan dalalka horumaray ama ku horumaray dhinaca ciidamada sida Mareykanka, Turkiga, Imaaraadka iyo kuwa kale halkaas oo ay saraakiisha qeybaha kala duwan ee ciidamadu ku soo qaataan tababaro heerkoodu sareeyo waana tan isbeddelada muuqda ku sameysay howlgalada ciidanka dalka dowladda madaxweyne xasan sheekh ayada oo xoog u danaynaysa in ciidankeena uu si dhab ah u hanto ammaanka iyo difaaca dalka waxaa tababaradii dalalka gobolka loo aadi jiray loo soo wareejiyey gudaha dalka waxayna dableyda alifleyda iyo saraakiisha ku tababartaan xiriir ciidanku ku leeyahay dalka oo ay ku tababaraan quburo soomaaliya iyo kuwa ajaaniba si loo hubiyo in ciidanku qaataan tababar ku aadan waajibaadka looga baahan yahay waxaa laga shaqeeyay oo la hirgeliyay hanaan kor lagu qaadiyo tababarada tayada iyo mushaaraadka ciidanka ilaa 2015 waxaa gudaha Soomaaliya lagu tababaray ciidan dhan 3879 iyadoo 5432 dibadda lagu soo tababaray ciidankaas oo maanta cudur la isku halleyn kara ah waxaana la qorsheeyay barnaamijka guulwade oo lagu talagalay in lagu qalabeeyo ciidan dhan 10900 askari wiilasha Soomaaliyeed
halkan tababarku ugu dhamaanaya maanta ayaguna waxaan leenahay fursad waaye aad hesheen oo aad iyo aad u weyn adigoo mar walba diyaar u ahaa inaad dalkiinna aad u dhimataan ayaa haddana aad waxaad fursad u hesheen in si casri ah oo xeeladaha iyo farsamooyinka adduunka maanta u yaqaana ah in aad tababar halkan ugu qaadataan si cadowgiinna aad dhibaatada ugu weyn u gaarsiisaan idinku lafihiinnana inta ugu badanood badbaadi kartaan aad u badbaadaan waana middaas midda guusha xambaarsan ee guusha keenayso waxaan rajaynaynaa aan idinka rajaynaynaa wiilasha soomaaliyeedow in aad fursaddaas aad hesheen aad dadka soomaaliyeed iyo dalka soomaaliya oo aad magacooda iyo karaamadooda aad ku hesheen inaad ugu abaalguddaan. Dhanka dugsiyada tababarka ciidanka, markii hore waxaa jiray hal dugsi tababar, laakiin hadda waxaa jira 10 dugsi oo lagu tababaro ciidamada, kuwaasi oo 5 kamid ay yihiin dugsiyo casri ah si hufan u fulin karana tababarka iyo xirfadda looga baahan yahay askariga Soomaaliyeed. Waxaa dib loo dhisay oo hadda si rasmi ah u shaqeeya isbitaalkii xoogga dalka oo ciidamadu ka helaan daween lacag la'aan ah, laakiin dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ayada oo muhiimad siinaysa ciidanka waxaa si lacag la'aan ah lagu daweeyaa ciidanka isbitaalada Imaaraadka iyo Digfeer oo ah isbitaalo casri ah, taasoo kor u qaaday niyadda iyo fayaqabka ciidanka. ciidamadeennu weligood xariyama yeelanin 2020 xero milatari uu leeyahay oo meel ku taalo dhisan ma ayan jirin. Xerihii ugu horreeyey qaarna way dhismeen oo hadda ciidamadeennu way degan yihiin, qaarna hadda dhismahooda socdaa. Markii ugu horreysay 2020 ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay leeyihiin isbitaal u gaar ah oo ciidamada bas ay leeyihiin oo xoogga dalka isbitaalka xoogga oo dib u soo noolaaday oo dhaawaca ciidamada uu jiifo oo kii jiran uu tegayo oo lagu daaweynayo yaan leenahay. Waxaa la dhisay guddiga isdhexgalka iyo isku dhafka ciidanka iyadoo la dedejiyey isku dhafka maleeshiyaadkii dalka ka jiray oo waxaa laga wada dhigay ciidan qaran. Tallaabadan waxay muujisay sida dowladdu uga go'an tahay in la sameeyo ciidan loo dhan yahay oo ka howlgeli kara goobtii la doono, isagoo leh talis midaysan iyo hoggaan sare oo ay amarada ka soo fulaan. Guddiga marka waxaa leeyahay mas-uuliyadda aad xambaarsatay waa middaas, maaha askari askari lagu daray oo maxaa xeelada la wada gelmaa wada qaaday dhismaha. Habaar guddiga u sheego Soomaaliya oo dhan ayaa isku dhafaysaan, isku daraysaan, isu soo celinaysaan. Mas-uuliyaddiinna inay aad u weyn tahay, heerkaas ayaa qaran tahay inaad ku baraarujsanataan rabaa. Ka hortagga qaraxyada ee dalalka qorshaysan waxaa la qaatay tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu badbaadiyey nafaf badan oo Soomaaliyeed oo cadowgu doonayay inuu galaafto. Waxaana wadarta qaraxyadii laga hortagay muddadii ay jirtay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay yihiin 126 qarax oo si xoogan u abaabulnaa. Wadarta weerarada Arbushaada ayaa laga hortagay waa 136 weerar. Wadarta dalalka qorshaysan ee laga hortagayna waa 288 dil. Sidoo kalena waxaa lagu guuleystay in la burburiyo 730 shabakadood oo argagixisadu lahayd. Si joogto ah habeen iyo maalin waxaa loo sameeyaa howlgallo ammaanka lagu adkeeyo laguna ugaarsado kuwa argagixisada. Guulaha howlqabad ee ammaanka laga gaaray waxaa ka mid ahaa in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay lacag dul dhigtay madaxyada horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab si loo beegsado, taasi oo sahashay in la qaarijiyo horjoogayaal isugu jiray Soomaaliya ajaanib oona ka mid ahaa hogaamiyihii ugu sarreeyay Al-Shabaab Axmed Cabdi Gudane. Dowladda waxay awoodda isugu geysay in kor loo qaado aragtida dadka ee cadaaladda ku aadan, iyadoo dib u habeyn dhab ah lagu sameeyey hay'adaha cadaaladda garsoorka, iyadoo lala kaashaday hay'adaha ay quseyso sidii kuwa dowliga ah, golayaasha dowladda, hogaamiyaasha bulshada iyo ururada bulshada. Kalsoonidaas waa waxa aasaaska ah oo dalku in nidaam ka jiro oo sharci ka jiro oo sharcigaasina cid walba uu ka sarreeyo in qofka Soomaaliga ay ku kalsoonaado. farsamadu waxbaa qaldamay, haddana hadday wax iga qaldamaan nidaam sharci usamey afiin qaado meelka hadda afiin usii qaado sika yani waxbaa jira isdaba yaalo oo qofka saakir Xasan Sheekh maxkamada fadiin xukunka dowlada waa kama dambays lagamana daba hadlayo lama dhihin meel laga soo bilaabinaa meel la gaado intaasoo dhanna inaan asyuum garan ama qaado tumeyn wada qariban yihiin wada cadaalad fan yihiin wada maxaan ku raalaa garsoor fiican aanay ahayn waa mushkilada ugu weyn maanta nahaysata. Haddaba waxaa la dhisay guddiga xuduudaha iyo federaalka, guddiga qaran madaxa banaan ee doorashooyinka, guddiga adeega garsoorka, guddiga xuquuqul insaanka,
sharciga diyaarinta maxkamada dastuuriga. شرع دجنتو وريسو شروع عن هارو سوجيري